waxaan soo boosti garayaan karan waayey, waan walaacay, waan murugooday, waxaan ka harsan waayey wixii ka dhacay Lascano, waxaan la fadhin waayey wixii loo geystay dadkii masaakiinta ahaa, ganacsatadii, dadkii wanaagsanaa aan aniga la soo koray, dad fara badan oo ka yimid buuqdii Lascanoodna ay la soo koreen, in Lascanood oo maanta 2001 jooga sidaan loogu geysto Lascanood. Haddii aad tidhaahdeen waa xaruntii daraawiishta, haddii aad tidhaahdeen waa meeshii magangelisay markii daraawiishtu Ingiriisku uu baacsanayay dadkii Hawdka iyo meelaha iyo buuraha fuulay mooyaane wixii soo haray Soomaaliyeed, haddii Lascanood ku faanto iyadu inay magangelisay, haddii Lascanood ay ku faani jirtay in markii dagaalada sokeeye ay dhaceen ciidamadii Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhanka koobnaa ee Burcayo Lascanood dhexdooda ay maaragtay ku xamin, haddii Lascanood ku faantay inay iyadu dadka badbaadisay oo si nabadgelya guryahoodii ugu dirtay ciidamadii Soomaaliyeed, Lascanood hadday ku faani jirtay markii dagaalkii saliid wadaadadii iyo ay jabhadii S D F ay ismaageen oo ay Soomaalidii dhalinyaradii wixii gobolada u dhisay mooyaane wixii kale ay Lascanood ay ku faani jirtay inay iyadu magangelisay dadkii ay ugu horreeyeen Xasan Daahir Aweys inay Lascanood tiri annagaa dadkaasi Soomaaliyeed magaaladaydii ku soo dhaweeyey kadibna si nabadgelyo aan magaalooyinkoodii ugu dirnay, haddii taa lagu faani jiray maanta wax badan baa haray, gunnimaa haraysay, tullinimaa haraysay, wax laguhu inay maqlaan ay ka xishoodaan baa hareeyey, waxay dhahay inay daawadaan ay ka laga argagaxaa hareeyey, waxay laga hadlo laga yaqyaqsiyoodo baa ka dhacay Lascanood. Lascanood anigu ma lihi nin musaafir ah baa wax musaafiriya lama yaabani, lama yaabani ciidan meesha xoog ku qabsaday baa dad Soomaaliyeed yidhi Soomaali ma tihiin, yidhi ajnabi baa tihiin, umulaha masaakiinta dhalinyarada ganacsatadii aniga aan Lascanood ku soo arkay ee bilayay magaalada ku soo kordhiyay horumarka, keenay alaab raqiis ah adigoo alaabo qaaliya gadan jiray, ka dhigay magaalo Soomaaliyeed oo diversity ah, Soomaali oo dhan wada joogto, qurux badan dadkii ka dhigay, in la yiraahdo iyagaa dhibaatada keenay, in la yiraahdo iyagaa mushkiladda keenay, in la yiraahdo aan raafno iyadoo ay kumanaan iyo thousands ciidamo ay joogaan magaalada, kuwa ay tahay in la raafo inay ku yiraahdo annagaa wax raafaya, kii musaafurka ah inuu ku yiraahdo nin Soomaaliyeed baan raafaya, kii Soomaalida diidanaa inuu kugu sheekeeyo dad Soomaaliyeed baan Lascanood ka xigsanaya, waa wax reer Lascanood laga arkay, waa wax reer Lascanood ay sabab yihiin, ma ihi dadka eedeynaya Soomaalila. Waxaan ku biirinayaa codkayga dadka eedeynaya reer Lascanood, meeyey Garaad Jaama, meeyey Sheekh Cabdinaasir, meeyey Sheekh Xaliike, meeyey Sheekh Adowali, maxaad noo sheegaysaan? Waxaad tidhaahdeen magaaladu nabad maaha, nabadgelyan keenayna, nabadgelyadu ma waxay noqotay dadkii masaakiinta ahaa aniga aan la soo koray, aniga nagu soo dhaweeyey baydhabo, in la raafo oo magaalada laga kaxeeyo? Waxaad noo sheegaysaan waa ka xunnahay inaad dadka u sheekaysaan tuura marada, tuura cimaamada, tuura koofiyadda. Garaadnimo maaha taasi, waa gunnimo. Sheekhnimo maaha taasi, cidina wax idin kama dhegaysan doonto. Kacoo dhiidhiya, kacoo hadla, kacoo dadka la hadla, kacoo dadka muxsiniinta magaalada jooga kiciya. Wax laga dhiidhiyo weyn baa agtiina yaalla. Dulmi ka dhacaad Soomaaliya kalaad ka hadashaan gurihiinu ka dhacay gurdul, dulmi Falastiin ka dhacaad noo sheegaysaa, magafayaal baa idinla joogay, magafayaasha iska kiciya. Goormay Lascanood noqotay liib? Goormuu magafayaashii usoo guureen Lascanood? In musaafir oo dad Soomaaliyeed musaafir ku sheegaya waa ceeb dhacday qarnigan 2021 baan ku jirnaa, 2021 baa la joogaa, duni social baa la joogaa, maxaad Soomaali maanta u sheegaysaa? Sidee ku noolaan doontaan oo ceebtan isaga dhaqi doontaan? Waa wax laga dhiidhiyo ay tahay in laga hadlo. Anigu iyo dad badan oo ila mida waxaan ku jiraa dadka ku dhashay magaalada Baydhabo, dad badan siday og yihiin oo marar badan aan ka hadlay, waxaan ku dhashay xaafadda Bardaale, xaafadda Busley ee degmada Bardaale, magaalada Baydhabo. Markii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, weligeen annagu maynan qahin. Markii qabaa'illada loo kala baxay oo la kala cararay, annagu waan joognay. Aabbayaashay waxay ka yimaadeen sidaan marar badan sheegay, buu hodlay eeriyadeen, annagu waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo.
أرنت كده على لاس أنا دوحان هاي دت كسيد الجوني ده أهي وصامينس دت كسيد الجوني ده أهي وطابينس دت كسيد الجوني ده أهي درين كود وكعاي وأنا هاي دت كلام مسافر يجلا مو مسافر أنا قال يجا مسافر لاس أنا يجا ما ها إنه كود عاي لبك لبك هو إنه كود عاي وأني هاي دبانو شغني يدور ما ركتي إيش الدعاء لسعودك قبائل للسكورة سنة جفوين لوكال بحي annagu reerka annahay la yaqaan baan deganeen cidisaano ma fiirin jir ila xaqiiqti ma deenal ma dhin waligeen bay dhawan meen ku dareemin faquuq inaan ahay reerka aan ka dhashay hadheer hadda dhaw un baan anigu maqlay inaan reerkan ka dhashay reer bay dhawan aha reer bay dhawan ka tirsana sharaf baan ku lahayn waan la soo kornay waan la soo ma aragtay ii sheeg cunta cunay sharaf baan kula nooleen waligeey ii allahayna lama oran xaqiiqti ma deen iyayaatiin waligeen lama dhin musaafiriin baatiin sida ay tahaysa waxaan ka mid ahay dadka reer baydhabo ay ku faanaan oo wiilkoodii baan ka mid ahay adina dadkii idinla shaqaysanay oo aan idinla korin oo shalay idin yimid magaaladiinii qurxiyey idin bilciyey magaaladii ayaad ku sheegteen inay musaafiriin yihiin masaakiintii ka soo baxday baydhaba waxaa lagu soo dhoweeyey buntland meelo ka mid a reer buntland sharaf iyo karaamaad leedihiin ceebtii ku dhacday dadkaas adinkaa ka maydhay sidoo kale dadka jooga tale boocame iyo meeshaan sida goonida farta ugu fiiqaayay tahay buuhoodle waa inaad hadashaan waa inaad mudaaharaadaan waa inaad nacalad iyo cambaarad ku tuurtaan laascaanood waa inaad sheegtaan dhibka inaan lagu wadi jirin waa inaad sheegtaan dhibkan iyo dhibaatadan ka dhacday laascaanood inaydan la qabin culammada buuhoodle waa inaad hadashaan dhallinyarada buuhoodle waa inaad kacdaan dadka reer koonfur galbeedoo buuhoodle joogaa waa inaad hadashaan ood u sheegtaan inaad joogtaan magaalo aamina oon cidina idinka xigin waa in loo sheegaa dunida way ka dhacay laascaanood inay tahay ceeb reer laascaanood gooni u ah ilaa ay iska mayraanna iyaga ay dul saaran tahay reer laascaanoodow sidani nolol ma idin noqon mayso sidani si ma aha ceebta aan ku wada qaadan karna ma aha run waa inaan isu sheegnaa run waa inaan ka hadalnaa masiibadan iyo ceebtan iyo foolxum war haddii aad u soo dulqaadateen gabdhihii reer laascaanood inta la qaado saldhig la geliyo habeenna inta lagu soo hayo la soo daayay war haddii hortiinii waxgaradii laascaanood lagu laayay kuwii laynayay ay fartu meel qaldan ad kugu fiiqaan war haddii dadkii waxgaradka ah dadkii hadli karay dadkii wax u soo bartay magaalada laga musaafiriyey horay loo musaafiriyo loo xirxiray kuwii kalena la yidhi meeshan isaga baxa maxaa idin harsan martidiinii in maanta intaas oo dhan haddaad soo qaadateen marti ma odhan karo qof soomaaliyeed waa ka xumahay taas dadkii soomaaliyeed ee meesha deganaa haddii lagu leeyahay magaaladan ka bax oo idaacadaha uula hadlayay ninka booliiska oo uu leeyahay waa ajaanib uu leeyahay iyaga iyo ethoobiyaanka ethoobiyaanka naxiga uu leeyahay dhaawac weyn oo idinku yaalla noqon doonta waa murugo weyn ilaa shalay aan marba wax inta soo qoro u tiray marba wax soo qor u tirayay aan garan waayey waxaan boos garayo aan garan waayey waxaan ku hadlo labadii habeennimo oo xalay ah oo wallaahiya yaan video duubay waxaan ka xishooday videogaas inaan soomaali usoo bandhigo oo aan ma aragta aan ilaahdo waan cambaaraynayaa cambaareyn waa dhaaftay ka hadal waa dhaaftay murugo waa dhaaftay xusni iyo ma aragtay iisheeg way dhaaftay anigu ma garan karo waxaan ku tilmaamo dad masaakiina haween ah caruur ah ganacsato ah dhallinyaro ah dhul soomaaliyeed jooga ganacsigooda aan waxba kaaga baahnayn shaqaysan iyo xooggooda aaminsan isku kalsoon si nabada u degan kira ku siiya canshuur ku siiya xitaa qaar codayaala ii sheegayay oo jooga laascaanood inta la soo musaafuriyo haween uur leh caruur masaakiina reere aan diyaarsaneen oo alaabtoodii wadan in gaari habeen madow lasoo saaro culummaduna ay guryahooda jiifaan in gaari habeen hore lasoo saaro garaadada garaad jaamac ugu horeeyo garaad ismaaciil uu gurigiisi u hurdo aanan erayna odhanaynin cambaar bay ahaanaysaa taariikh bay ahaanaysaa murugay ahaanaysaa wax murugo ah oo taariikha oo foolxumo ah oo weligiin iyo allihiin taariikhda idin kugu jiray noqonaysaa waxaan rabaa inaan la wada qaadin mas-uuliyadda waxaan rabaa inaan dusha laska saarin fal lagu sameeya laascaanood meelo kaloo deegaanka ka mid inaan lagu marmarsiyoon baa la rabaa reer laascaanood haddaad dadka ugu sheekaysaan ciidamaa joogo iyagaa sameeyey maxaad u hadli la-dihin aaway caqaashii aaway
كرادذي لاس عارض آوي آوي علمذي لاس عارض روح الشاضة ور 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 وردوني بس يجويك وردوني لما يجويك وردوني كلو لوجورا مقرن كتا ورميال كلو دوني ذا لوجر وانت متشرا وحن قبري أهين أو لوجر وانت مجيري كلام عيب هدي دعذي لاس عارض كده فالحما هدي دعذي لاس عارض كده مصيبة هدي دعذي لاس عارض كده عيال كانوا عنا لاس عارض شوية قاربا وحيكو فاني أنا يعني أقول لك أنا الله معوسا وان قاطع دبكو ما قبل لاس عارض دوني ذا الشرف بالغون ولا هذا كرامة لغون ولا هذا وايلني ما لغون ولا هذا أخيارني ما لغون ولا هذا دين أخلاق بالغون ولا هذا حديد الصوماليو ذو كل شوية مقالة هذا أنت لقبته قبل أور لقبته قارئ يقول الآن والشرف ما جرت معوز تعد كل حوضة اللامي قاعد مريس شرف درت حرمته فالحمد هو أنت كوفية بعلد هو أنت روحاني واحد لوسي جري كرماء وحاني أنك دليني ماذا إسكا قاعدة لقوبة جريبة حان لا يرس عرض وقت كيني يا حضرك وحان وقت كيني يا وحيتها هي لأن يرضى شرفت له الدبات جرتاء قربها جكسي شرفت الوهضي وين بها تسيني قذيه وحبا كما أرقم قذيه مربا نبع لصوك عيني على ليه كالي هذا المامل كتر سنتها إلا تكفر حسنتها شيء وهذا سواي هير كونفور كالبيت يددك سوماليا دي ما لبدن جوغا اولي ريلاس عن الله وعلى اكتين ماد مظهرادان حبت بها لدي كرفته ماد كعلان وحشيكتان ما يوح قرد كينا صوبحان الله الله فروحاني وح لودو قادن كرما فول حموي انو بيدما كل شيء سان هرو شيء هانتي ذا يدي باتال بيدما ما انتو حاج جوغا الماذي رضي با حول كله جوغا بيارة كله حول كله خذا قرية كله دقن أنا قاعد دقن أنجني ولد دقن ولي ما عدو حنو أرسل اسمه جفت كوباني ماذا رير كونفور قلبت إلهي خير هالسي وحن كجاي هذا يدو ما يلا بضنا الصومالي اللي قدر مية هرجيس اللي قدر مية هذا كور جرو اللي قدر مية قال كعي اللي قدر مية ما يلا بضنا اللي قدر مية ولي جود يا الله ما خلي ميسد بيت نبى قف كي مد قبل كلا اللي جوه حرتي الله يستع وح قبل كلا كلا كوباني ماذا يقول الشين حطتك هتصينا إلى يجل أيه هتصينا إنا ما عرقت ضد ما عرقت إيش فعل كان قادرين حطوا سينا وروحني وشرف دع وكرام دع ووح أنا عند وسام الإنسان ووحد أنا ينول شيء تان لحنا صلاة طبعت السنة بي فملي ذي دقيهم بيتهم قاربا سدي تماي سنة دقن قاربا دولة ذي كور دقن قاربا دجال ذي كتب دقن قاربا بيرة إحارة كل ميجا حقيقة ما تين لميجا حاتيه لميجا كوي تاتيه لميجا مسافرين باتيه لميجا لا سيدا الله ما إيجو وحالي هذا رير أرلادي باتهين وحالي هذا أنا جان نجمتهين وعلى السود دوية نتكو ذي كم يديهين من عمد المال الآذان يا تهاي كم جرت كونفرق البلد ي ي ي ي ي ي ي ي ساود ويست وقبل ما إيشوا مالي ديرهين إيه الناس نما يكونوا ديرهين ما الناس عانوا ذو تو سنت وانو بالوجرة تتكو واسدة قف كأمس سي أرنتان أو يا بي مسؤولية دو قيب كي خالي أنشو قيب كي anugu waxaan ku hadlaan garan way waxaan soo ogaaday aamusku inuu foolxumay qof hadlo dhidhiyay si dhalinyarada badan ee qurbaha joogtay ka hadashay aad iyo aad bay u maatsan yihiin iyo kuwa si foolxumo u hadlay ay